كورميركان ومدحونا كوغينكا جمهورية دا سومالي لان آنا كسيما مدحونا سومالي لان مدان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سليعي وفتغان بلاران اي وهو قامين اي اي كسو مرين قوبتا وكاسو دا مشروع بيا بلارين تعاسيما دا هرقيسا غارهان ديگان كاقيا ديبلا اي هوريهاد لي اولواد وكاترسان داقمدا دار السلام اي ادبا سعودي كورميرا جوكتا او مدحونا كوغينكا سومال لان مانيه ادن بيا كوماريين ميلها كالدوان اي دالك اي كسو دان مشاريع دا قيمها بدن اي هرقلين اي صوحو كومادا وهو قامي مدحونا احمد محمد محمود سيلانيو وحانا وچهددي سو اي سيلكا كواي سين سيدي لو در درقلين لها مشروع سي اي بلوشادا سومال لان اي باهيد وينو غبان اي كسو دالك سيبا اي ديگيدا اساس كوا نولاشا او اي كو كتاهايم بيها عافيمادكا وحبرشادا اي نبادقليادو مدحونا كوغين كچموريا دا سومال لان كورمير كاسي او كسو سميي ماشا او كسو دا مشروع سي بيه بلارين تا عاسمة دا هرقيسا اي دين عاو قوي اي مقالة دا هرقيسا اي وحا كو هلين ايين سفر كيسا سي حبنا كاترسان قولها وزيرا دا برانصاب كو قوبل كا مرودة جاء ماير كا قولها ديگان كا عاسمة دا هرقيسا تاليا عيدان كا بوليس كا مسولين كاترسان حس بيغا تالا دا دالك هاي اي كلمي افايان كا مدحوين ها ماريا او كالا دا بيه هرقيسا اي مسولين كلا دوان او كامي دا حكومة دا سومالي لان وحانا مدحونا كوغين كا جمهورية دا سومالي لان او دامان با وصو كرميرين مشروع عاسي قيمها وينو لشعب كا سومالي لان اي ميلها او كسودي غارهان هالكا او مرأيو مرأيها او كالا دا بيها اي هرقيسا مدانا إبراهيم سياد يونيس اي مدحونا كوغين كا سومالي لان اي وفتيقيسا من ميد وغشر حي مشروع عاسي وحانو تلمامي شغالها كاول غلا لعايتا كو بحضي اي قيمها او دالكا اي دادكا با اوليهي اي سيدا اي برشادة سومالان او ناويلة سبيها سي اسلاماركان او قدك تاقاسو سيدا يوسو غالي لهايان مغالدن كالدوان اي دالكا مدحونا كوغينكا سومالان اي وقتيقا او كورميريا مشروع عاسي وحاكا سعوتي شغادي لوغو تلقلي اي دو اي كوهو لنايان شغالها اي انجينيرادا كاول غلا اي مشروع عاسي مارايها وكالد بيها اي هرقي سامودان إبراهيم سياد يونيس وزير دولها وزارة خيرات كبيها مدان مهدي عسما بوري اي وزيرك وزارة دين تي وقافت سومال لان شيخ خليل عبد الله احمد اي صدح دو وحا اي تلمامين بيها سي اي قيمها اي دالك اوليهين سيد ودعاركي سيان ساكا وحن كسو بلونا الشقابة كابكي سايد كي بيب كيالي كي ديبلا سيستم كورا مرين سومرناي امك وحن شوقنا ماشا لالا هرهالي اما دار السلام مدح وين هرهالي وحن كوقنا صدح يولو عصب وبرركشن بور هوليسا اي هل تسبور هول قصد هي على البورد مالين مدول و خقدين 480 متر بيفي عنبا لغا هلاي الحمد لله اله ما هذا له عيلكي بحن كرجينا انو سو صار بام تسكي مركي لغو سميشن 56 متر كوبيك ساعدي وبي اض فربدان لما سيستم كي و دمااداي جامبرودودي خيرينتودي waxay joogan geedebl halkeen arkin in kasoo bana dooxa aya beebka xagiisa shalo talaabiyay waxna aad ugu mahadnaqayna cid kasoo gacan ka geysatay oo ugu horeeyay mid ugu yaraa SDF in waxa weeyaan imka mashruuc aan biyo waa mashruuc biyaha ee ugu weyn jamhuuriyadda Soomaaliland runtii wuxuu ku jiraa gacan maxay ahayd in aamina ayuu ku jiraa oo aan ku kalsoonahay annaguna hadaan wasaaradda aan ku kormeerro waxa kamida maxamed waxa kamida muxuu ahaa ibraahin oo ah maareeyaha biyaha runtii waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo deewaydu arkaysaan maxay ahayd halka uu wax marinayo bishii muharram joogna waa bil barakeysan cashuura ayaynu shalay tasoonay maantana qolaa sooman allah ka aqbalo waxaan soo baxnay wax weyn mashruucan ilaalintiisa iyo kormeerkiisa oo runtii ku beegan xilli qiimo badan oo runtii ilaahayna subxaana watacaala inuu naxariisan doono oo roobkana inoo bilaabmay dayrtu baraasaabka gobolka marodo jeex iyo maayirka caasimadda hargeysa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in mashruucaasi marka uu dhamaado uu guul u yahay guud ahaanba dalka iyo dadkaba wax weyn baan igay tahay runtii aad baan ugu farxay ee dalka horumarka ka socda in alaale mashruuca intii wada maareeyuhu kow ka yahay golaha deegaanka wixii naga aamiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa run ahaantii waa mashruuc aad u ballaaran waxa weeyaan waa himiladii iyo hadafkii la lahaa in dadka caasimadu ay helaan oo biyo helaan waayo dadkan waa dadka u hoyay dadkoodii waxaan leeyahay hay'adihii iyo cidii naga caawisay inoo aad baan ugu mahadnaqayaa mashruucan si wanaagsan ula shaqeeyay haddii tahay xagga nabadgelyada iyo haddii tahay xagga soo dhaweynta dadkii ka shaqeynayay mashruuca waxaan filayaa oo uu maareeyuna ka warhayaa inaan cid wax dhibaata intaa uu mashruuc socday aanay ka jirin deegaanka
waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dadweynaha deegaanka oo intii ay shaqadani socotay si wanaagsan uga shaqeeyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Iseelici oo halkaas ka hadlay gabagabadii ayaa rajo fiican ka muujiyay mashruuca runtii waa mashruuc aad iyo aad u qiimo leh oo mashruuc maanta caasimada Soomaaliland oo ciriiri badan kaga jirta adeega biyaha wax weyn ka tari doona waana tallaabadii kuwada runtii xukuumadeedu markii xilka timiday aanu qaadnay ahayd sidii loo maartay hawsha loo fulin lahaa iyo culayska jira caasimada ilaahay mahadii wax loo guuleystay markii horeysay sanadkii labaad markaan marinaba la helo dhaqaalihii koowaad laga helo midowga Yurub oo runtii dhaqaale aad iyo aad u qiimo badan ahaa oo $20 million ahaa waxay noogu soo biiray oo kaabtay sanduuqa horumarinta Soomaaliland waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta anigu dadaalkii aan u soo galnay hawsha biyo ballaarinta Hargeysa inuu maanta meesha halkii u dambeeyay marayo waxaan intee aan u soo kaxiyay maanta inaan halka inaan ka wada hadlo ma soo kaxayne inaan waaci wada nacno ayna wada aragno haddana xukuumadii nahay halkii wax marayaan oo nin walba maartay u dee isagu waxa uu qofku waxa uu maqlay iyo wuxuu arko way kala qiyam badan yihiin nin kasta xukuumadda ka tirsan maanta ka socda inuu Britoole ka turjumo dareenkiisa iyo ummada uu sheego inay hawsha maanta meel fiican marayso ayna dhowdhowdaha runtii aad iyo aad runtii waxaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda biyaha maareeyaha runtii Ibraahim oo runtii hawl aad iyo aad u culus haya dhammaan maartay hay'adaha naga taageera haddii dhaqaalaha tahay iyo haddii tahay fulinta implementationka sida UNHAB taado kale geesta kale waxaa shir galay gaarigii wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed kaas oo ka mid ahaa waftiga uu hoggaaminayay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland ee kormeer iyo deegaanada dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa gaariga shirkaasi galay ayaa dhacay kadib markii uu isroogay waxaana saarnaa gaarigaasi wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed hoggaamiyaha guud ee xisbiga talada dalka ee kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo siyaasi Axmed Timbaro iyo direwalka wada gaarigaasi ma jiraan wax khasaare oo soo gaaray mas'uuliyiinta saarnaa gaarigaasi marka laga reebo nabarro yar yar oo soo gaaray afarta qof ee saarnaa gaarigaasi waxana uu burbur soo gaaray gaarigaasi oo halan garoosal isla markaana uu lahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliland